abaarta iyo biyo la'aanta ba'an ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland haatan waxay marayaan meel aad u adag. Sidoo kale dadweynaha ku nool gobolka Sare waxay waqti haadirkan la ciirciirayaan xaalad biyo la'aaneed oo aad u adag, waxaana biyo la'aanta ka jirta deegaamada gobolka Sare ay saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Xukuumadda Soomaaliland ayaa deeqo kala duwan soo gaarsiinaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale gaadiidka loo yaqaano booyadaha ayaa iyagu habeen iyo maalin balaba dhigaya biyaha ay gaarsiinayaan dadka iyo xoolaha haraadan ee aad u jilicsan, balse dhibaatada abaareed ee jirta awgeed kuma filna mucaawimiinka kala duwan ee soo gaadhaya dadkani oo aad u tiro badan. Xaaladdan biyo la'aaneed aad u culus ayaa sidoo kale sababtay in xayawaanka loo yaqaano doofaarku oo isagu inta badan ku nool biyaha uu weeraro kala duwan ku soo qaado dadka ku nool magaalooyinka degmada Oog waxaa dhanka bari ka xigtaa magaalada Caynaba, waana degmooyinka ay ka jirto abaarta xumi. Mayorka degmadaasi Oog oo aanu khadka telefoonka kula xidhnay ee telefishinka caalamiga Star TV uu xaqiijiyey in kooxaha xayawaana oo haraadani ay dhaawacyo u geysteen gudaha degmada Oog laba ruux, labadan ruux oo haatan lagu daweeyo cisbitaal ku yaala degmadaasi Oog. Geesta kale waxaa jira gurmadyo tiro badan oo isugu jira raashin iyo biyo dhaamis, kuwaasi ugu dida abaaruhu ka wadaan gobolka Saraar, balse dadka reer guuraaga oo iyagu goob kasta ka samaystay kaamab loogu soo hagaajiyo raashinka iyo biyaha ayaa Star TV uga warramay xaaladooda nololeed. Aad iyo aad baanu haraadku aad buu noo haya, abaartu aad bay noo haysaa, xooli waa naga wada baktiyeen, maxaa la yidhaahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaah baa wax keeni kara. Laakiin halka dad waayeel aanu meesha ku haynaa, dad indhala baanu ku haynaa, dad gagaweey aanu ku haynaa, xoolina saas eeshmaa waxaan xoolo ku hayna male, xooli meydkoodu saasuu meesha u wada yaalla, baktigu saasuu wada tuuraya meesha, haa saasuu wada tuuraya meesha. Waxaan u leenahay rag iyo dumar, dad baahan baan leenahay, caruur baan leenahay, ciraar aan u leenahay, maanta adduunyaan wadanayo, adduunyadaan wadanayna, dee abaartaasa laba sano haysatay, had haysatee imika waxaaba ugu daran dadkii waayeelka iyo caruurihii iyo adduunkiyoodii oo israacay oo istul fadhiya. Dee waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ilaah idin caawiya idinka baahanna, dee caawimo degdega ilaahayba caawimada bixiya mid degdega. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xildhibaan Axmed Ducaal Abdullaahi oo ka mid a golaha wakiilada Soomaaliland, gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salabaan ayaa dhankooda Star TV u sheegay inay haatan xaaladda abaartu marayso meel aad u adag, dadkuna ay isugu soo urureen kaamam, dadkaasi ay qaarkood xoolihii ka baktiyeen qaarna ay ka jilicsan yihiin. Goobtan oo ka mid a goobaha dadka abaartu ay waxyeelaysay ku soo urureen oo runtii ka xigta gobolka Saraar magaalo meesha Caano 100 kilomitir dhinaca oo adag ee abaaraashay magaceedan la yiraahdo Kala Guda, waxaa degan oo ku soo ururay qaarna ku soo barakaceen, xoolihiina runtii kaga jilicsan yihiin dad ama qoysas ilaa lagu qiyaasiyo 200 oo qoys. Runtii meeshaas oo u baahan in dee dadka loo gurmanayo, waxa maanta waxaanu keenay raashinkii iyo biyihii macaawinada ahaa. Waxaanu leenahay dhammaantiinba ilaahay waxa inooga baridaan in ilaahay raxmaad degdegayna siiyo. Waxaanu sii mari doonaa Gabicase, waxaanu sii mari doonaa Heelka, waxaanu sii mari doonaa insha allah Gobli, waxaanu sii mari doonaa meesha la yidhaaho Balxiise. Goobahaas oo dhan baanu harsan waqti dambaan joognaa. Raashinkaanu qaybinayna waa yaryahay, dadkuna waa fara badan yahay, aad buu ugu yaryahay marka la eego dadka. Arrintuna dee waa arrin aad u culus, dadkiina weli ma waxaa dad isu miisaaman oo kooban maaha. Marka meesha waxa kuugeed wax kaloo ka badan baaaya. Goobo badan oo horena waan soo marnay, goobo badan oo kalena waxaan isleenahay aad marteen.
dhibaatooyin baa taalla oo aad aragtaan goobaha aanu tegayno. Wixii markii hore guddigu ay ku soo sameeyeen assessment-ka ama ay soo qiimeeyeen meeshii ay 20 qoys markii hore ku soo qiimeeyeen, iminka 100 qoys baa jooga sida nooga muuqata. Culays weyn baa markaa jira. Baahida meesha taalla iyo waxa la sidaana wax istabooli karaya maaha. Ilaahay baynu baryaynaa. Iminkana goobo badan baanu ilaa maanta maraynaa, ilaa shalay, ilaa maanta gelin karnaa dhul badan baanu marnay. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka fogaanaraga xorta ee Star TV, Caynaba.